بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhawaan aad ayaan idin salaamayaa asxaabta ku xiran channelkan. insha Allah maanta waxaynu isku daynaa inaynu qaadano cashar ah xog guud oo ku saabsan Sketchware. xogta guud ee ku saabsan Sketchware ma noqon doonto su'aalo aynu hore uga soo jawaabnay oo gudaheega marka gudaheega la galo marka Sketchware baan furaynaa. waxa ugu horeeya aynu rabnay in wax ka ogaano waxa weeye setting-keeda ama information iyada ku saabsan. haddii aad rabto inaad information iyada ku saabsan ogaato waxaa ku dhufan saddex lead kadibna waxaad taabanaysaa program information kadibna waxaad arkaysaa Sketchware version 3.80 iyo macluumaad kale ku saabsan qoladii samaysay Sketchware website-kooda. waxa labaad aan isku daynayno inaan ogaano amaba lagaga baahan yahay inaad dhex tagto waxa weeye system setting-ka. xaggan waxaa muhiim ah laba shayba inaad furto. waa taa horta iyadu sax hore u sii saaran oo way furan tahay marka koowaadba. talabaad furaysana oo automatic save oo project-yada samaysaa inay si automatic isku save gareeyaan ayaad furanaysaa. haddii aanad rabin oo aad rabto inaad markasta save gareysana waad xidhi kartaa. marka intaa laga imaado waxaanu sameynaynaa project-gii u horeeyay. waxaa soo furi waxaad taabanay create a new project kadibna xagga waxaad ku qoraysaa magaca aad la rabto project-gaaga. kaba soo qaad waxaan u bixiyay Sketchware Somali. halkaan waxaa soo saaraysaa loogada kadibna loogadii baan taabtay. wuxuu ku weydiinayaa 3 option inaad gallery-ga kasoo dhex qaado iyo inaad gallery kasoo qaatay soo crop gareeyay iyo inaad u dayso imka profile-ka saaran. marka choose from gallery baad taabanaysaa kadibna gallery-gaas sii taabanaysaa kadibna imkaan waxaan soo saaranayaa loogadaas soo saartay. intaa ka bacdi waxaa jira wax la dhahaa advanced setting kadibna xaggaas laga furaa advanced setting-ka waad taabanaysaa. advanced setting-ku waxa uu leeyahay dhowr qaybood ilaa 4 qaybood sida halkaan nooga muuqata. haddaynu soo noqono qaybta kaladhada ee u horeysa aan u nimaadna qaybaha ku xiga. ta koowaad waxa weeye package name-ku waa daatada iyo xogta project-gaaga package-ka loo sameynayo weeye waana package-ku ku galayo Play Store-ka haddaad Play Store geliso markaa waad ka bedeli kartaa. imika kale maadaama aan u bixiyay magaca application-kayga Sketchware Somali waxaan odhan karaa my ama xitaa myda waan ka masixi karaa. waxaan qori karaa sketchware.somali package-ka saa waan ka dhigi karaa. waxa muhiim ah inuu yeesho oo aanad ka dhigin magac quraata. waayo haddii aan u nimaadno project name-ka waxaad ka dhigaysaa magacaad xagga sare kusoo qortay application name-ka laftiisa ayaad xaggana ku qoraysaa oo waxaad ku qoraysaa Sketchware Somali ama application-ka aad u bixisay amaba magacaad u bixisay application-kaaga. waxa markaa la sameeyaa space-ka ka masixi underscore waxa la yiraahdo amaba taa ay isticmaalaysaa bis markaa ku ogolaanayaa wax space project name-ku inuu yeesho lama rabo. intaa markaynu garanay waxaan imaanaa version-ka. version-ku waa halka yaal markaa waad dooranaysaa version 2 ama 3 ama 4 soo dooranaysaa oo markaad soo geyso Play Store-ka application-kaaga mar labaad aad gelinayso update gareynayso version-ka ayaad bedelaysaa. saa awgeed halkan ayaa version-ka laga bedelaa laakiin imika maadaama uu yahay markii koowaad waxaan iskaga daynaa 1.0.
haddii haddaba aynu usoo noqono halkii coloriska oo xagga ugu muhiimsan ah advanced settingka amaba applicationkaaga aada ugu tacalluqla amaba xidhiidh aada la leh, waxaad furi meesha yar ay calaamadshaashu taala taabanaysaa. kadibna wuxuu kuusoo dhigayaa tilmaamahaas oo kugu tusayo magacaanta halkan yaala ee ah color accent, color primary, color primary dark iyo kuwa kale. meelaha ay applicationkaaga color ay u noqonayaan hadoo kale waa wada buluug. haddii bal aynu applicationka saa aynu create ku nidhaahno, kadibna uu isfuraya applicationku, restore baad taabanaysaa, kadibna run baan taabanayaa si aynu tijaabino kaladhada uu applicationku leeyahay. sida wada arkaysiinba wuxuu yidhi install baan taabanayaa. haddii uu install markaad taabato uu wax xagga hoose kusoo dhigo settingka tag iyo waxyaalahaas, waxa weeye permissionadii aynu kaga soo hadalnay videogii hore. markaa permissionadoo dhan si applicationka hadda uu soo install gareysmay applicationku. markaa dhammaan taabanayaa, halkan uu soo galay, loogadan saare way saaran tahay amaba profilekii. soo kale magacaan ku qoran markaan galo, halkaa ay ku qoran tahay saacadda iyo dabka iyo waxyaalahaas waa buluug. halkan kasoo hooseysaana iyaduna waa buluug. marka meelahaas kalarkooga ayaynu hadda soo bedelaynaa. back baad taabanaysaa ama waad kasoo baxaysaa, kadibna calaamada yar halkaa taal ayaa waad furaysaa, kadibna setting baad taabanaysaa, kadibna advanced baad taabanaysaa. halkii baan kusoo noqonay. markaad halkii kusoo noqoto calaamadshaasha yara taabo, color primary dark waa halkaa sare kalarkeeda halka u sareysa. marka waa taa color primary dark waa taa saddexaad. marka bal imika waxaan ka dhiganaa halka u sareysa, kaba soo qaado, waxaan ka dhiganaa akhtar baan ka dhignay. waa color primary amaba qaybta kusoo xigtay color primaryga ah, iyadana waxaan ka dhiganaa casaan. waxaan odhanaa save, kadibna waxaan odhanaa run. applicationka wuxuu leeyahay soo install garee, kadibna install baad taabanaysaa, kadibna dhan baad taabanaysaa, dhexdan taabatay, kadibna xagga applicationadan tagayaa, kadibna applicationka furayaa. sida wada arkaysiinba labadii color soo bedelay way isbedeleen. xagga sare akhtar bay noqotay, xagga ku xigtaana casaan. iminka color primary iyo color primary dark xoog looma kala duwo. kan iminka oo kale waxaan ka dhigi karnaa akhtar rasiina, kan kale color primarygana akhtar qudhaata ayaa laga dhigi karaa. kuwa kalena iyagana kaana isna akhtar unbaad ka dhigi. sidoo kale kaa yare color control highlightkana akhtarkii unbaad tegi, kadibna waxaad ka dhigi isagoo khafiifa. sida wada arkaysiinba taa kusii xigtana color green unbaad tegi, kadibna waxaa ka dhigi isagana mid ka yar aan xoog khafiif sii hayn. sida wada arkaysiinba markaa waxaan ka wada dhignay kaladhadii akhtar balse weyn yara kala khafiifinay. saasuu applicationka ku qurux badnaanayaa. kadibna save odhanaa. waay haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee u delete garayn kartaa applicationka aad samaysay. kaliya waxaad taabanaysaa xaggii aan markii hore furnay, kadibna waxaad taabanaysaa delete, kadibna waad xaqiijinaysaa inaad delete garaynayso iyo in kale, kadibna delete ayaad taabanaysaa. haddaba haddii aan widgetiska u nimaadno, widgetiska oo soo qabanaysaa waad dhex dhigaysaa. kuwan kale edit text soo qabanaysaa soo dhex dhigaysaa. buttonka oo soo qabanaysaa soo dhex dhigaysaa. marka pageka viewgu wuxuu noo qabtaa, wuxuuna tusayaa siduu ekaan applicationku iyo widgetiska soo dhex dhigtay siday noqonayaan.
markaynu soo dhex dhignay widgetiska waxay noo soo saaray khaanadan hoose waxay ka hagaajinaysaa intuu la ekaanayo buttonkaagu oo iyo kalarkiisa inkoo kale buttonka waan weynay kalarkiisa oo kale waxaan ka dhigaa green baan ka dhigayaa soo kale background colorka waxaan ka dhigayaa cadaan baan waxaan ka dhigi karaa madow sida arkaysiinba markaa khaanada hoosena waan sharaxi doonaa balse hadda ma sharaxayno waxay qabataa waxyaalaha aad ka beddelayso widgetkaaga ayay ku sheegaysaa sidoo kale xagga hoose pageka aad samaysay ayuu ku soo dhigdhigayaa inkoo kale haddaynu marka soo darno waxaad tiraahdaa xagga page_2 kadibna add baa odhanaysaa markaa page2 kadibna page 1 ku noqo page 2 tag waa yacni bog cusub oo kamid applicationkaaga waad delete gareyn kartaa page 2ga balse waxaan delete gareyn karin main pageka xaggan iyada waxa la dhahaa custom view sidoo kale custom view waad kusoo darsan kartaa oo isagu pageka loo gaara oo isagana aynu ka warami doono isna custom view-gina xaggaasaad ka arkaysaa custom view-yada samaysay anoo dhimaadno pageka xiga ee la dhahdo eventigu waxay ku tusaysaa activity-yada aad ku dhex qabanayso pagekan aynu joognay main activity-ga oo on create-ka iyo qaar kale aad kusoo darsanaysana balasta taabanaysaa kuwaasoo dhan waa kusoo darsan kartaa sidoo kale viewdaas waxa weji buttonka marka la taabto on click ayaaba view la dhahdaa amaba action ku qabanaya ama hawshu qabanaya marka la taabto oo halkaasaa lagaga soo daraa marka oo ka xagga inoogu soo dira hadda sidoo kale components oo iyaguna pageka xiga ah halkaas kuu soo dhigaya marka component-ya kusoo darsato iminka component-iguma jiro drawer oo isna ah bahalkeeda hareerta kasoo baxa oo halkan aad kasoo furan karto pagekan iminka uma furna haddaba furayso drawer halkaas taabanaysaa marka waa ka akhtarka soo doontaan aduu naqshadeyn kartaa sidoo kale pagekan eventiga waxayna tusaa more blockska oo iyaguna ah blockyo dheeraad ah oo aynu ka warami doono insha allah aynu nimaadno components waxa weji iyagu waa waxyaalo kaa saacidaya waxaad applicationkaaga ku qabanayso oo waxa weji toolkaad haysato qalabka ku dhex jiro kale weji sida imikoo kale dubaha minshaarta waxyaalahaas oo kale weji waxbay kaa saacidayaan sida markaa ugu soo darsato balasta taabanaysaa halkaasi ku wada jiraan imikoo kale calendarku timeka iyo waxaas u xisaabiyaa vibratorku mobilku kaga gariiriyaa timerku wixii time ku saabsan kamaradu iyaduna kamarada waxyaalahaas oo dhan oo component ku saacidaya haddii aynu intaa kaga nimaadno saddexdan page waxaynu nimaadnaa saddexda dhibcood ba taabanaysaa waxaa taabanaysaa haddana library-yadu waxa weji 4 library oo qurata ay leedahay iska jirto waxayna kaa saacidayaan imika Google Maps oo kale oo ku furaya mapka inaad applicationka kusoo dhex darto add mapka oo ku furaya inaad ads kusoo dhex darto Firebase oo ku furaysa inaad database ku dhex samayso applicationkaaga iyo app combat-ka haddii library-yada ka nimaadno sidoo kale waxaa jirta viewdu waxa weji pagekan samaynay oo xaggan ayaad ka maamuli kartaa adigoo delete gareyn kara amaba maxay ahayday wax ka bedeli kara magadan page 2 siraado delete gare xoog uma haynaya inaan delete aan taabanaya haddii aan pagekayga wax ka bedelayna waan ku dul dhufanayaa kadibna waxaan kusoo darsan karaa drawer sidoo kale waxaan kusoo darsan karaa calaamada hoose balasta sida xagga idinka muuqata sidoo kale waxaan ka dhigi karaa landscape oo ah inuu jiifsado waxyaalahaas oo dhan iyo keyboardka inuu soo muuqdo iyo inuuna soo muuqan waa arkaysiin visible iyo hidden ka doontaa ka dhigi kartaa
way haddii kaga nimaadno viewdan halka aanu nimaadno image halkan waa halka kusoo darso sawirada aad ku dhex isticmaalayso application-kaaga. haddii aan imika kusoo daro hal sawir aan u bixiyo amg ama image 1 kadibna add image aan idhaahdo kadibna aan furo saxaga idinka muuqato waxaan hadda kusoo darsaday hal sawir ayaan kusoo darsaday. halkaas soo dhigayaa sawirkaasi markaa waxay ka dhigan tahay waan isticmaali karaa application-kayga. anuu nimaadno isna zoom-ka isna waa sidii image oo kale oo markaa soo dhex gelinayso application-kaaga cod markaa codka koobaad ba iska dheh kadibna xagana codka kaga soo dari kartaa application-kaaga. waayahay waxaan tegayaa audio-ha ama codadka kadibna codkaad rabtaa iskaga soo darsanaysaa. bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaam. imika hadda cod ayaan kusoo daray kadibna safe ayaan odhanayaa. waa arkaysiin codkoodii soo dhex dhigay kadibna codka application-kayga waan u isticmaali karaa amaba markaan isleeyahay cod shid waan ka dhex shidi karaa application-kayga qaabkan doonaan u isticmaali karaa. haddaynu ka nimaadno sound diskana aynu u nimaadno ka ku xiga oo ah font halkan waxaa kusoo dhex dari kartaa fonts amaba oo application-kaaga faro kala duwan oo qurqurux badan oo isticmaali kartaa. haddaan mid kusoo darsado fontiska waxaa kasoo download kartaa google-ka adiga oo qoraya waxaa jira website caan oo laga soo download garaysto laakiinse file-ka aad kusoo darayso halkan waa inay u dambeyso .ttf amaba .otf markaa halkaas balas uma taabanaysaa. hadda aniga fontiskii waxay ku jiraan halkan hoosaan soconayaa file-ka fontiska la dhahdo ayay igu dhex jiraan. kadibna mid kamid ah haddaan kusoo darsado waa kan kadibna magaciisa waa inuu noqdaa magac uuna space ku jirin. imika kale waxaan u bixinayaa khsr kadibna safe ayaan odhanayaa. markaa fartayda cusbeyd hadda waan kusoo darsaday se wada arkaysiin. way haddaynu ka nimaadno farta iyo halkaana aan u nimaadno show source code waxa weyti saa hore usoo sheegnay waxaad ka qaadi kartaa koodhkaaga iska jir waxaana la tegi kartaa application-ada kale lagu sameeyo android-ka ee computer-ka sida android studio iyo kuwa kale kadibna halkaasaad application-kaaga kasii wadan kartaa. marka halkan imika waxay siiyey koodhkii page-ka ugu horeeya ee main xml-ka marka koodhka laba loo qaybiyaa mid waa xml oo xml-ka wuxuu ku tusinayaa qaabka siduu muuqday sida imika button-kan meesha soo dhex dhignay qoraalkan meesha soo dhex dhignay siduu u muuqanayo waxa qeexaya xml-ka. jaafaduna iyaduna waxay qeexaysaa koodhka amaba coding-ka hoose ee uu ku shaqeynayo waxaan imika kale marka la taabto button-ka maxaa dhacaya jaafada ayaa iyaduna hawsha qabata. marka xagaana wada arkaysiin waxa koodhka halka yaala. haddaan rabo inaan soo weyneeyo koodhka fartiisa xagaasan taabanaya kadibna waxaan bedelayaa qoraalka intuu leekaanay size-kiisu haddaan ka dhigo imika kale 16 soo weynaaday waa arkaysiin. haddaan xoog yareeyo kale oo ka xoog buu yaraaday bas caadi ahaan 12 iskaga diisto iska caadi aad u soo rabto. way anu nimaadno collection waxa la dhahaa collection-ka mar aynu si fiican uga warami doonaa balse waxa weyti images haddaad images-kaaga aad collection-ka ku darsato xaggani kaaga soo muuqanayaan sidoo kale codadka farta widgets-ka oo ah button-kii iyo waxyaalahan hadda soo dhex dhigdhigina application-ka sidoo kale blocks-ka more blocks-ka waxaasoo dhan waa collection halkana ku imanayaan. kadibna collection-ku waxay ku fiican yihiin project-gan waad u isticmaali kartaa haddaad mid cusub samaysana waad u isticmaali kartaa oo kaagaba baahna sawirkaad application-ka soo dhex dhigtay inaad project-ga kalena aad dhex dhigto keliya ta collection-kaad ku darsanaysaa meel kasto project kastoo samayso
oo isticmaali kartaa sawirada. waxay ahayd intaasi faham guud oo idinka siinay Sketchware, balse mid walba waxaan u sharixi doonaa si details ah oo faahfaahsan ayaan u sharixi doonaa. marka maanta intaas uu inoogu joogay cashirkeenu. aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.